السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهما بدون كلام تونا سنكون سر دواد برنامج كأن أخبارات كريمة فنكي نقول وداعنو فضلا داود هدي أتى صاحب نقول عصب دين الكي سبسكرايب صار لايك إشير وكومنت كامرنا وحمر كوات كوب الله بنا داود يا شقي مهما بدون دجالك علوس كدا عيد دارت عن كل يوم قان برج خليفة وحان دب عن دارت كود دجال من دونان سس ار كي سلمان قان دبي كبد كان وسكرين عه وحان لد دجال من دونان مرقاني بوليوود كأود بدن إيجون أبراهام وحال قرشاني اتدبات كان قصة فول دارت عن كبرج خليفة فوق إذا سرنا ka dhici doona dagaal xoogan oo isugu jira action sports iyo soo kale arimaha sirdoonka waxaan ka hadlaynaa filimka weyn ee Pathaan ee haatan hoos iska socota dhankaas ee Dubai waxa jadwalkan xasaasi ah ku soo biiray megastar Salman Khan oo filimkan ka qaadan doona kaalin lixaad leh wuxuuna ku matri doonaa doorkiisa looga bartaxanaa canke Tiger ee arimaha sirdoonka ka soo muuqan doona John Abraham asigana filimkan laadaro kay waxa lagu wada tadabaadkan dhamaadkiisa dhankaas ee Dubai inuu duulo directorka lagu magacaabay Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimki waa Hertig Roshan ee Tiger Shroff blockbuster weyn ka dhigeen ayaa mashruuc aan agaasimaayo wuxuuna dabcan u sheegay warbaahinta inuu noqon doono action kan ee muqaaladan action ki ugu weyn ee Hindi sameeyaan ama film ultimate sama dhamaadkiisa ki ugu qatarsan ee la sameeyo maadaama si aan caadi ahayn loo dagaalamay doon hadii aan noqon lahayd hubka ee gacanta ayadoo SRK Dabi ka Budukan iyo Sirdoon filmkan ku matalay hoggaamiyalka ah garab u siinaya Salman Khan ee doorkiisa Tiger waxayna dabcan la dagaalamay doonaan John Abraham dagaalkan culusna wuxuu ka dhacayaa daarta Burj Khalifa kampaniga caanka ah Shahid Films waxay bixiyeen lacag xoogan si ay dabcan u kireysan lahaayeen muddo 15 maalmood jadwalkan xasaasiga ee la duubayo markii aan dabcan tafaasiil ka bixin Salman Khan doorkiisa Tiger 3 filmkan waxa la sheegay wuxuu ku leeyahay muqaal marti la fidi ama waxa la yaqaan extended cameo waana door xasaasi wuxuuna ku leeyahay 20 daqiiqo ilaa 22 daqiiqo muqaal taas oo muujinaysa in Salman Khan filmkan qaybisa dambe door xasaasi uu ku leeyahay 15 maamud ama 27 ayuu duubi doonaa jadwalka Salman Khan oo filmkan ku leeyahay waxa lagu wadaa tiimka Pathaan inay si joogto ah dhankaasi Dubai filmkan waxa la soo gabagabeyn doonaa shaqadiisa bilaha April ama May qorshaha wuxuu yahay dabeecadda sanadka in la daawado hadii ay suurtagal waasan waxa la daawan doonaa sanadka dambe horaantiisa Pathaan waa filmno dabcan ku soo galcelinaya SRK ugu dambe shaashadana ka soo muuqda biyaqadii 2018 markii filmkii Zero dabcan uu falabka noqdo laakiin kan waa mashruuc weyn oo dabcan isugu keenay jilayaal awood badan hadal ahaantan waxay tahay Pathaan oo noqon doona blockbuster taariikhi ah hadii sheekadiisa ay noqoto mid saxan oo Siddharth Anand si fiican filmkan u agaasimo ayadoo Aditya Jabro mashruuca maal gelinayo marka daawadayaasha ma badci waanada fanka maanta waxa qaadanaya filmka Pathaan oo la diyaarinaya daarta Burj Khalifa dagaalka culus ee dabcan ka dhici doona bal markaana soo qaadana qodob ku aadan shirkadda caanka ee T-Series ee looga dambeeyso bandhigista muusigada heesaha iyo maalgelinta aflaanta markaan waxay ku dagaal galeen Imran Hashimi laakiin ma aha mashruuci uu maalgelinayo film waa hees dabcan album video ah heeskan daawadaash qanbad waxay soconaysaa ku dhawaad 4 daqiiq ilaa 5 daqiiq waxay qabsatay baraha bulshada iyo barta YouTube-ka gaar ahaan channel-ka T-Series ku leeyihiin maadaama heeskan daawadaash qanbad si weyn u hirgashay Imran Hashimi looga baran inta badan album video-na ka soo muuqdo laakiin markaan wuxuu la shaqeynayaa T-Series heeska la soo bandhigay daawadaash qanbad waxa lagu magacaabay walood gaye waa hees jacayl ah sidoo kale tan Imran Hashimi waxa kala soo muuqday gabadh lagu magacaabo Yukti Saraja oo ku faraxsan jilaaga caanka Imran Hashimi inay heeskan la sameysay waxa heeskan agaasimeen gabadh lagu magacaabo Dika Roy iyo soo kale masuulka lagu magacaabo Finay Sabru waxaana heeskan soo kale ku luqeynayo heesaga lagu magacaabo Jubin Netrawal waxaana xusid mudan heeskan si weyn in looga helay waa hees jacayl oo qiiro badan waxayna ka hadlaysaa fariinteeda 4 daqiiqo soconayso askari baxsad ee daawadayaasha qiimaha badan xabad lagu dhuftey oo ugu dambeyntii galaya guri aroos ka socdo gabadh aroosad qolkeeda galaayo kadibna ay badbaadinayso ugu dambeyntii waa jeclaanaysa arooskaadi ka soo baxsanaysa doorarkan waxa matalayaan Imran Hashimi iyo Yukta Saraja markay isla baxsadaan meel ay wada degaan ugu dambeyntii Imran gabadha waa laga dilaa oo tuugada ayaa soo weerarayaan kiiskan daawadaashka ma dhacdadan waa dhacdo dhab ah oo dhacday sanadkii 1991 waxay ku dhacday askari Mumbai ka hor galo marka waxa laga sameeyay video clip yar ah oo hees fiican oo album ah heeskan waxa si weyn lagu amaanay qaabka Imran Hashimi u sameeyay lood gayay waxa noqotay markii hees hirgashay oo fariin soo jeedasho la Barsan Imran markan wuxuu garab taagan yahay T-Series oo sida looga barto album video sameeyaan kadibna qabsadaan barta YouTube-ka bal markaan soo qaadana ciwaanka aadan Mega Power Star Ram Jaran wuxuu ada doorka ama kaynta wuxuu soo duubay jadwalka ugu xasaasan filmkiisa ajariya mashruucan asiga hoggaamiye kama ahan ee waxa hoggaamiye ka aabihiis Mega Star Jaran JV laakiin asiga wuxuu ku leeyahay door muhiim ah ajariya waxa la daawan doonaa Ciidal Fidriga nagu soo foolay 13ka bisha May haatan waxa la ogaaday in Ram Jaran filmkan uu ku leeyahay qadar 30 daqiiqo ah waa muuqaal dabcan extended cameo
ama la fidiye sida uu xaqiijiyay directorka lagu magacaabo Cortala Siva wuxuuna sheegay Ram Charan uu ku matalayo doorka lagu magacaabo Sida asigoo garab siin doona Abis Dream JV oo filmkan hoggaaminayay marka daawadayaasha qabada Ram Charan wuxuu adeeynta ama doorka gobolka Andhra Pradesh wuxuuna ku duubayaa daawadayaasha qabada muqaal xasaasi ah oo isugu jira action iyo sida kala ficil xasaasi ah wuxuuna tagi doona tuulooyin kala duwan oo doorka keynta miyiga ku yaalo asigoo garab siin doona Dream JV filmkan xiisaha badan daawadayaasha qabada wuxuu noqon doonaa mashruuc weyn oo sidan ka dhawaajinay todobaadka Ciidal Fadriga la daawan doono qorshahan wuxuu yahay filimka ajariya shaqadiisa in la dhameystiro todobaadka ugu horeeya bisha Abriil kadibna la bilaabo xayisin u sameynta mashruucan xiisaha badan filimkan waxa atirisha kowaad ka Kajal Agarwal waxa uu gaaminayaa Jirin JV waana film si weyn loo sugaa la aaminsan yahay sanadkan wacdaran u dhigi doono bal markaana soo qaadana qodob ku aadan daawadayaasha qiimaha badan aktarka lagu magacaabo Balamakunda Srinivas filmkiisi ugu dambeeyay Aladu Adures wuxuu ka noqday mashruuc guul dareystay oo burburo disaster ah laakiin taasi niyad jab kuma ahan next movie am filmkiisi xigo dhawaan duubisa ku bilaaban doonta waa film weyn daawadayaasha qiimaha badan wuxuuna dib u sameeyaa filmkii Chhatrapati ee horantii qarnigan uu sameeyay Bravas sidoo kale uu agaasimay directorka Ank Esra Jamoli laakiin markaa mas'uuliyad waxaa lagu wareejiyay hoggaaminta Balamakunda Srinivas iyo soo kale directorka laga dambeeyay Vivi Vinayak ayaa sheekada loo waxaan laga dhigaa filmkan film weyn oo la casriyeeyay oo hindi oo idan laga daawan doono dhamaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono daawadayaasha qabna tiimka filmkan intaysan bilaabin doobista mashruucan waxay la xiriireen gabadha lagu magacaabo Janvi Kapoor Disha Batani Sharada Kapoor intaba way heli waayeen mashquul ayaa sheegteen dooqooda kuwaad wuxuu ahaa Kiran Advani ayadan way ku cudur daaratay haatan xanta ugu weyn koonfur hindi ka jirto waxa ay aanan yaabande ayaa lagu wada anala sameeyay Balamakunda dib u sameynta filmka Chhatrapati oo la casriyeeyay oo dhamaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono mashruucan waxaa lagu kalsoon daawadayaasha qabada Balamakunda inuu ku soo galin doono hindi oo la ku qabsan doono maadaama uu yahay film shakiis hadda ka hor laga helay Bravasna lagu amaanay bilowgii qarnigan kastaba ahaato waxaan sugi doonaa daawadayaasha qabada mashruucan wixii ka soo kordho iyo hadii dabcan aanan yaaban de aqbali doonto Balamakunda filmkan la sameeyo bal markaana soo qaadana wiilka lagu magacaabo Frontage mar dhaxaas waxaan la wadaagnaa filmkiisa boxing-ka action-ka lagu magacaabo Gaani sidoo kale tan ruuc cadaa Sunil Shetty door muhiim ah ku leh in la daawan doono 3 July 2021 ee sanadkan laakiin hadda waxa leey Frontage iyo teamkiisa Gaani soo golmaha 3 July filmkood in la daawado waxa soo dul dagay superstarka weyn Bravas iyo filmkiisa hindi oo idin lagu talagalay ee lagu magacaabo Radheshan sida darteed daawadayaasha qabada tiimka Gaani dhawaan way fariisan doonaan waxaan isku dayi doonaan filmkood inay soo hormariyaan oo ay ka dhigan taariikh ahaan 2 bisha July in la daawado directorka lagu magacaabo Kiran Korbati oo filmkan agaasimayo wuxuu yiraahday macquul ma aha Gaani iyo Radheshan inay isku dhacaan sababtu wuxuu leeyahay Radheshan waa film hindi oo idin lagu talagalay halka Gaani uu yahay film dabcan reerta lagu kali lagu talagalay sida darteed tiimka filmkan waxa sameeyay doonan tanaazul waxaan u badan tahay filmkood inuu soo hormari doono oo 2 July la daawan doono filmkan Sunil Shetty wuxuu ku leeyahay door adag sidoo kale waxa atirish ku adkay gabadha lagu magacaabo Simon Jaker oo dabcan Salman Khan ku soo caan bixiyay filmkii Dabanga 3 markaa waxaan sugi doonaa Frontage iyo tiimkiisa Gaani inay tanaazul sameeyaan si official ugu dhawaaqaan in mashruucooda 2 July la daawan doono 3 July waxay u dhaafi doonaan Bravas iyo filmkiisa weyn ee lagu magacaabo Radheshan markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan waa sidee xaalada filmka Obina oo dabcan dhameystahaatan 5 maalmood oo tiyaatarada saareen kan wuxuu noqday blockbuster wuxuu u socday noqday daawadayaasha qabada double blockbuster ama laba blockbuster noqday maadaama uu san hakaneenin sida haatan shaac laga qaada filmkan waxa uu soo ragashay jimco ilaa talaado in ganacsi adag uu sameeyo sida warbaahinta hindi officialka ay soo daabacayaan daawadayaasha qiimaha badan filmka lagu magacaabo Obina hoggaamiyuhu ka yahay fashnaaf taj lagu soo caanbixinayo waxa uu soo ragashay muddo 5 maalmood lacagta nadiifka ah gudaha hindi inuu ka soo xareeyo 46.19 crore sidoo kale tan short core gudaha hindi wuxuu ka keenay 53.6 crore ama ku dhawaad 54 crore ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daray waxa loo yaqaan worldwide gross wuxuu ka hanay 55 crore ee ka badan suuqyada caalamka wuxuu ka maray 1.4 wuxuuna si wanaagsan ka gadmay US box office asigoo ku dhaw inuu ka soo xareeyo 1 million dollar ka Mareykanka daawadayaasha qiimaha badan kuwa cajalada qeybiyan waxay shaaca ka qaadeen filmka Obina in haatan ay ka heleen 33.5 crore ama 33 crore ibar waxayna markii hore ku iibseen 20 crore taas oo ka dhigan 13 crore ibar inay ka faa'iideen waxa lagu wadaa todobaadkii iskood markuu soo ilaada filmkan inuu noqdo double blockbuster oo darajada blockbuster xitaa uu ka dalaci doona waxaana filmkan laadir awood badan ka fijay Sitabatu halka dabcan gabadha lagu magacaabo Kirti Shetty lagu soo caanbixiyay waxay ka dhigantay marka Obina wuxuu noqday film blockbuster ah una socon noqday double blockbuster sanadkan reerta lagu ugu jirtaa bal markaana soo qaadana qodob ku aadan superstar Ajay Devgan ayaa haatan dabcan gudagalay todobaadkan gudihiisa jadwalka ugu dambeeyay doobista filmkiisa Maidan ee uu ku matalayo macalin dabcan kubadda cagta Hindi leelin jiray barisamaadkii daawadayaasha qiimaha badan Devgan todobaadkan dabcan loo dabaaldegay Valentine Day uu ka mashquul maalinta jacaylka adduunka sababta wuxuu diirada saaray doobista filmkiisa lagu magacaabo Maidan filmkan xiisaha badan waxaa la qorsheen in la daawado 13 October 2021 waxaana isku dhici doona filmka weyn Triple R ee Ajay Devgan door muhiim ah ku leh laakiin waxa u badan tahay Devgan
labadan film inuu kala weecin doono balse hadda masuuliyad saaran waxay tahay inuu soo ilaayo duubista filmka lagu magacaabaydan oo looga hadlayo nolosha macallinkii xulka kubadda cagta Hindi ee leelin jiray Sayid Cabdiraxiim oo u soo galay Hindi intii u dhaxeysay 1903 ilaa 1963 dhan kubadda cagta hormar ballaaran ay ka sameeyaan ayagoo dabcan guulo dahabi ka gaareen tartanka Aasiya iyo soo kal tartanka ciyaaraha Olimpikada adduunka marka Devgan filmkan wuxuu ku matalaa macallinka kubadda cagta waana mashruuc dabcan qeyra badan oo faniin wadani xambaarsan waxaana directorka ah ninka lagu magacaabo Amit Sharma oo ku caanbaxay filmkii Badaho ee sanadii 2018 u sameeyay Ayushman Qurana mashruucaasna wuxuu noqday blockbuster win ugu dambeyntii aan soo qaadanay daawadayaasha qanaabada maanta kala filimada caanka soo baxayna Bollywood ku xakamayna filmka Soomaalida actor classic ee lagu magacaabo Nishana ee Mutum Chakraborty sameeyay wuxuu soo baxay 17 Febraayo sanadii 1995 waan ka xunnay Nishana inkastoo uu yahay film aad iyo aad looga helay hadana wuxuu noqday flop Mutum Chakraborty raaqa iyo barash rawala wada sameeyay Nishana wuxuuna soo xariyay 1.8 karoor waxa lagu qarash galay 1.75 karoor sababtoo flop noqday xitaa qolyo cajalada qaybeen waxay ku iibsadeen 1 karoor ibar waxay dib kaga heleen 63 lag ay dib kaga heleen Nishana waxa tigid goosteen 2,693,000 qofood filimkan damac lacagtii 1.8 karoor uu keenay dahatan laga joogo 60 sano kadib waxay u dhigmataa 30 karoor sidoo kale maanta kale waxa soo baxay filimka lagu magacaabo Gazi Attack ee hoggaamiyay uu ka aktarka lagu magacaabo Dugobati filimkan wuxuu noqday average amid ganacsi ahaan guuleystay qaybta afindi lagu daawaday laakiin qaybta aftalugu lagu daawaday super hit weyn noqday The Gazi Attack waxa la daawaday 17 Abriil 2017 filimkan wuxuu soo xariyay 20 karoor sidoo kale tan waxa lagu qarash gareeyay 17 karoor qolyaha cajalada qaybiyan saami ahaan waxay ka helaan filimkan 8.7 karoor mashruucan waxa uu soo ragashay daawadayaasha qabada markii luqadaha Tamil Telugu lagu daawaday inuu keeno 20 karoor marka wadarta guud waxay ka dhigan tahay The Gazi Attack 10 karoor ka tilaabay 16 karoor lagu qarash gareeyay qaybta afindigu average ka noqday ka guuleystay luqadaha kale lagu daawadan wuxuu ka noqday hit ilaa super hit noqday filimkan aad laga helay fariintiisa sidoo kale tan waxa ku jireen KK Manon Atul Agnihotri Omburiga Geeriyooday Tabse Banno iyo Jilaayal Kaleeto qaybta afindigan waxa tigid goosan 1,900,200 qofood ugu dambeyntii maanta kale waxa soo baxay filimki action ka dhanyar la soo keen lagu magacaabo Fight Club wuxuuna soo baxay filimkan 17 Febraayo sanadii 2006 laakiin nasiib darro Fight Club wuxuu noqday film guul dareystay oo flop ah dhalinyarada dabcan waxa hoggaaminayay Soil Khan Sayid Khan Ratish Deshmukh Dina Mori iyo sidoo kale Jilaayal kala duwan halka Sunil Shetty uu door muhiim ah ku lahayd Fight Club wuxuu soo xareeyay 5.48 karoor waxa lagu qarash gareeyay 8.25 karoor filimkan waxa dabcan soo saaray ka ah Soil Khan asagana dabcan qasaare kala kulmay maadaama qolyaha cajalada qiimaan dib kaga helaan 2.32 karoor Fight Club waxa tigid goosteen 1,640,000 qofood lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay filimka Fight Club sanadii 2006 maantadan waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor guud ahaan barnaamijkeena akhbaaraadka arimaha fanka intaas aan ku soo ilaalinayna fadna fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.